السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضيال لي دل هنتين بملك استا جوكتان كسر دوا دا برامج كفرين تا دكتركا وتضاد كبه حلي جانو كلات كدا وطان تي في جدولة دا بنتلان حرمتي سلحة مجال دا جروي دا وضيال برامج كفرين تا دكتركا على بوح نقع سنة فري أن إراه دا دكاتير تكل دوان دبعا برامج كتضاد كان وح مرتي يجوا دكتور عبد الحميد شيخ علي شوهر ويسوغو مركاسي كهول غلا حارون تا سوبر كير داو ديال تدباعات كان برامشكا وحان كسو قادن دونا مدا حانون كا إيا دبع وحيالها كينا انتا بدن وحادر كيسا ومدا سوماليات وكا عبان إيسا مدا حانون مركا بالدختار كا إيانو كوريسان دونا برامشكاسي مرلا بادي مرسا دحاد بوحا يدن لايا هاي كولان تيو عان او ناكسن دكتوري كسو دوو مركو ري برامشكا واندو هاي رونانتي خضر يوسف وأنا أتمنى أن أكون في برنامج عفمات وأكون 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 في برنامج أوكي run ahaantii khadra in madax xanuunku wuxuu noqon karaa in calaamad ama wuxuu noqon karaa xanuun haye markan calaamad leeyahay waxaan u jeedaa wuxuu noqon karaa xanuun jira ayuu calaamad noqon karaa markan xanuunku leeyahayna waa xanuun la yaqaano oo qayb kale duwan leh laakiin xanuunku madax xanuunku waxa weeyii in xaalad soo wajahda qofka oo ka dhiga qofkii qof ma taqaana in fushin waya normal meedkiisi een qofkaasi wuxuu noqonay qof een daciifa ama ma taqaana een aan firfircoonin mana qabsan karo een baahi kala duwanaa nolosha wuxuu ka dhigaa qof macnaa wareer buu qofku dareemaa ama madax xanuun fara badan buu dareemaa qofkana macnaa xaaladiisa een waxay ku keentaa in qofku ka walwalo oo dhibaatooyin badan kala kulma marka een waxa tiray ama calaamad أم وحنون. ها. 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 قف كنا وحياة بدن بوا معناها كوكيني كريون كول ولو لكن مدحنون كوا معناها وحو علامة نقوم كرا حنونا بدن وجيرا سيدا وحكم ذا infection infection كمركا وحو نقوم كرا and ميت معناها شركة سيستمي كور ليش شركة نقول عليها كرا أما ميت لوكال كور عليها كرا سيدا مثلا and من الشاس مساجس كا من الشاي تسبلا دا أو حب كور كور عام مسكح لا حد يعيش كرا ميت سينساي تسبلا هذا أو قلقن سنك كور أي ترى كاسينو كيني كرا حش كيني كرا تاي فورو كله تاي فور كنو كيني كرا وحكلو كيني كرا محن كرا ضاي إن تروما نبرة توقف كرا عم يجوك قدو وكيني كرا إن وحكلو كيني كرا إن هايبر تنشن ديكر كا ديكر كسيدو كلو كيني كرا أنت بدل قولي ما دحنو كديكر كيانا وأكسبيت لي ديك بلا رضا وحب بدني هي حاجة طنبي مرجية يلا حيرة إن سيدو كلو حكيني كرا برين تيومرس معناها بروين هاد القفر مسكح لك صار لبحان يكيني كران كواسي لفتو دو إن ما دحنونك مركا إنت صورن بو إن ما دحنونك لا لحيرين كرا وات هاي هدبا إم حاسة بابا بالا أورن كرا ما دحنونك إن ما دحنونك أورن هانتي وحاسة بابا سنة هاد كوشي جي إن هرت إنفكشن جود هانو كيني كرا هركب كاوير أو فلو فلو كام كومن كول ولا رهلا قفكي كعبنيا لفحنون ما دحنون أيو كعبنيا intena badan waxa aragtaa Soomaalida horta waxyaabaha in madaxanuunku kaga duwan yahay xanuunada kale horta waxa weeyi in waa waxyaabaha boqolkiiba in andaada sidetan qofku cabasho ugu tago dhaqtar ama madaxanuun haddii imika toban qof u tago aan dhaqtar ay booqdaan waxa laga yaabaa toddoba kamid ama lix kamid ay ka cabanayaan madaxanuun marka madaxanuunku waxyaabaha keeni kara way far badan yihiin run ahaantii waxa kamida macnaha infection oo dhan systemic in la sadayo shirtoofka oo infection ku imanaya oo keeni kara madax xanuunka waxa kale oo keeni kara madax xanuunka waxa kale oo keeni kara maxaan ku raadayay stress
stress of qadoo qadoo ama depression waxa la raado waa walwal iyo walaac qof fiimanaya sida ku sheegay oo dhimir kale xidhiidha taas qofkii marka yaan wuxuu ka dhigayaa qof niyadiisi hoos u dhacday kalsoonidiisi hoos u dhacday xiisihi nolosha uu nacay marka madax xanuun baa ku iman kara qofkaas oo kale madax xanuunka waxa kaloo keeni kara waxyaabo madax xanuuno gaar ayaa jira oo ka mid yihiin donchob la raaba malaya ma qashay xanuunka donchob la raaba waxaa kaloo jiri kara maxaan ku dhahdaa mid kale oo cluster headache baa la dhahdaa mid kale waxaa jiri kara la dhahdaa tension headache oo qofku madaxa culays fara badan ka dareemayo marka waxyaabahaasoo badan waxyaabahaasoo dhan ayaa keeni kara madax xanuunka marka waa dabcan noocyada madax xanuunka waa noocyada madax xanuunka waa tahay okay maxaa kiciya baa la oran karaa xanuunkan madax xanuunka maxaa kiciya okay kulley waxaa jira madax xanuunka waa xaalad qofka ku timaada tusaale ahaan qofku haddii uu madax xanuun leeyahay maanta lu leeyay madaxa ay xanuunayo madaxa ay xanuunayo waxaa laga yaaba qofku inuu maanta seexdo isagoo rabo inuu habi isagoo soo kaco oo fresh uu qofku soo kaco haddana madax xanuun buu lasoo kicinaya marka qofka maxaa madaxa kiciya baa la oran karayaa waxaa jira khatra waxyaabo badan oo madax xanuunka kiciya run ahaantii lama soo koobi karo lakiin haddii aan isku dayno inaan soo koobno waxaa ka mid a macnaha qofkiio noloshiisii change ku yimaado macnaha masalan shaq uu tegi jiray gelinka hore gelinkii dambe haddii macnaha shaqadii loo bedelo o kale waxyaabaa kicin kara madax xanuunka hurdo la-aanta oo kale waxyaabaa kicin kara madax xanuunka dumarkao intooda badan madax xanuunka waxaa ku kiciya xanuunada la xidhiidha caadada horta haddii aanu dhahno rag iyo dumar madax xanuunka midkuu ku badan yahay most common wuxuu ku yahay horta dumarka oo noocan la yidhaahdo tension type headache iyo noocan migrain headache la yidhahda inta badan wuxuu ku dhacaa dumarka weliba dumarka xilliga ay ku jiraan xilliga dhalmada marka waxaa jira madax xanuun badan oo ay macnaha markan uu jiro wiiga ku jira sunnaha ay dumarku jiraan inta badan madax xanuun ay ka cawdaan baa jira wuu kiciyaa marka waxaa kaloo kiciya sidaan qofka sabisas abiyus hadii u sameeyo masalan ama siyaar badan buu qofka cabay ama alcohol badan buu cabay ama maxaan ku dhaa qaad badan buu cunay intaasiba markaasi way kicin karaan madax xanuunka way sii siyaadin karaan waxaa kaloo sii siyaadin kara qofka haddii xaalad naxdin xulli ku dhacdo sida stress oo kale ama qofku jeclaa bu qofku waayey taasi way ku keeni kartaa madax xanuun waxaa dhici karta in mataqaana qofkii shaqadii laga eriyo marka qofkii emotionkiisii baa kacaya taasina stress buu keenaysaa stresskaasi wuxuu keenaya hurdola-aan hurdola-aantina waxay ku keenaysa qofka madax xanuun taasina way siyaadisaa lafteeda waxaa jira cuntooyin fara badan oo iyagu laftooda siyaadiya madax xanuunka haddaan soo qaato qofku hadduu cunto fara badan cuno sababta dhakhaatiirtu inta badan u dhahaan cuntada waa inaad iska dhinto saas macnaha waxyaaba badan waxay keenaysaa madax xanuun fara badan qofkii haddii waxaa laga yaabaa cuntadii uu saddexdii waqti mid ka booda lafteeda in madax xanuun ku yimaado taasina wa dhici kartaa cuntooyinka yaryar sida shakoolaha iyo macnaha cuntooyin yaroo saasa iyaguna way kiciyaan madax xanuunka way siyaadiyaan adigu waxyaaba badan oo madax xanuunka siyaadiya way jiraan activityga qofka oo macnaha cimilada oo kale way siyaadisaa haddii waqtigu dhulku kululaado ama cimiladu isbedesho ama waqtiyada isbedel ku jira taasoo lafteeda way sii siyaadisaa madax xanuunka qofka way siyaadisaa adugu waxyaabahaasaa siyaadiya madax xanuunka waxaan jeclahay inaan dib ugu noqdo su-aal dabcan aad kasoo jawaabtay tusaale ahaan waxaad arkaysaa dumarka xilliga ay uurka leeyihiin waxyaalo badan ay isu dulqaadan karin madax xanuun aada abay sheeganayaan waxay gebigoodaba noqonayaan dad maaragtay aan maskaxdooda waxba aysan u dulqaadan karaynin marka maxaa ayaga la oran karaaba sababaha haddii qofku inuu noqdo qof mar walba buuq un isaga dhex jira waxyaalaha keena maxaa ka mid a horta ruuxa dumarka uurka leh madax xanuunka macnaha waxaa ku keeni karaa horta waxyaaba fara badan horta culays baa jira oo hooyadii ku yimiday marka circulationkeygii baa farabatay dhigwareegeygii baa farabatay abdhiskii neefsigeygaa batay waxaa batay oo kale maxaan ku dhahdaa ayay garaaci wadnaha batay marka wuu iman karaa laakiin mar baa jirta halis ay tahay waa bisha sideedaad iyo bisha sagaalaad hadduu ku yimaado madax xanuunka hooyada waxaa la odhan karaa mataqaanaa hooyadaasi waxu baanta dhaktar in la kulanto sababto ah inta badan wuxuu la xidhaa xanuunadan milixda la dhahdo uurka macnaha ilmaha uu soo ridi karaa manaa waxaa dhici karaa in hooyadu ilmaha ay macnaha lumisaa dhici karta lugaha barara inta badan hooyada dhiiga kara marka madax xanuun fara badan baa ay ku la timaadaa marka taasoo kale waxay u bahantahay in dhakhtar deg dega ay la kulanto wuxuu la xidhiidhaa xanuunada dhakhtar macnaha dhiikarka waxyaabaha wuxuu ku jiraa moogtahay topka kaa ee madax xanuunka keena
عدكس أنت بدن حارنتو ضدك عفمات كصوب وغدا نختارك حيوي منيان مدحنون نختارك كدي بحو جلالك وجانية إن قفك مدحنوك وكوكين ديكر معناه ديكر باقفك كوكين مدحنوك وياه برت لقمة ملو إن ودنيا نقرع فيس يو لقمة ملو نفس كينا وحقة طبعا مسكحلا مرك هاد دي شيء قفك أكسبيت لهذا إيش وحنا دولة منيا وحقة طبعا وكعبنا يا مدحنون مرجية دا يحنون أيورنيا مرة قاسي حلو حيرة ويدا حلقة يا بقى إنه ديكر تلو كوي ميدا بيش ستي دا ما بيش سكالات ويدا أور كله مرة يعني دكتور لا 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 كلام تعد بمية متعب وتهي نعد بالما سنتا دكتورة إن هذا بقى قفك هدي أنت بدن أولي هاي مدحك وكعبنا يو مدحنوك وسكتشرو إن أنت بدن ضد كأنه إن دكتور لا محريران وحلقة يا بقى مدحنوك وحيالا وسلي يا مدحك كود جيا إنه إن إنفرمش وكهر يا وكسو قبصدو een yaani wuxuu ka raadinayaa caafimaad buu ka raadinayaa dabcan hadaba in madaxanuunka baaritaan maleeyahay maxaa se lagu ogaan karaa horta waxa ku xiran tahay een maxaan ku raadaa calaamadaha qofka ka soo baxay ay ku xiran tahay qofka baaritaankiisu imika hadan soo qaato tusaale dhanjab kan loo yaqaano ama een loo yaqaano dhanjab macna dhinac buu badan yahay hadii jeer oo masal dhinac buu sameeyaa waa goonjab ka midkii Soomaalida goonjab ma san tahay oo ma san tahay khadar adiga saxsan goonjab baa la dhahdaa marka xanuunkaas kale een head waa nooca ugu badan dumarka ayuu inta badan waliba hablaha een age ka dhalmada ku jira ay ku dhacaa inta badan ama xilliyada caadada oo kale ay ku dhacaa calaamadihiisa special buu yahay waxa kamida qofkii wuxuu macnaha een laymanaya هريك ما دحنو بلاي منيا ما دحنو كاس وحب بدنيا دينع وانو لا ترى البلاد هذا دينع بو بدنيا دين دكتور كي بو منيا ودكتور كي سؤال مركو يديو حرنيا هذه شيء دينع حصل لقي قطع وحرن لي هيا موت هي هل ساعة إلا لو يتطوع تنساع ضد أي لا يقفك أنا والله وثري ديس بقفك عمنيا ما دخل حالة دي سوى دق دق بهذه شر ما لا ما دحنو دو حسوا جيران كوا كرونيا ووقت بدن سوى شيء تمام يكوا أكو يدو قفك سيدق دق وقرع xajira dad badan oo iska shaqeysanaya oo maanta hormaad xanuun jiro laakiin qofku marka uu waajo uu yiraahdo wana dhaqtar aado markaasi xaalad adag bay jirtaa marka noocan wuxuu gaar ku yeeso calaamada gaar u leeyahay qofku totally wuxuu dhacayaa iftiinka wuxuu yeelay wax la photophobia photophobia waa qofku iftiinka nacaa phonophobia ku dhacsa phonophobia qofkii codka nacaa inuu buuq maqlo inuu hadal maqlo hadii jeer hadalka saa inuu qofku wuxuu ku relief ku dareemayaa markuu qalbu galaya hoosta ka soo xiranaya oo meel madow ah ayuu qofku relief ku dareemayaa waxa qofka calaamadaha kale uu yeelan karo waxa ka mid ah lalabyo iyo wuxuu dareemaa matag ayuu yeeshaa matag iyo lalabyo yeeshaa wuxuu yeeshaa head lighting wax la yiraahdo oo macnaha ceeriyan baa dhulka hadii jeer ka gaxda macnaha shucaaba ka saarmaya qofka kale inuu arko dadka ama meelaha muuqaalada kala duwan loo arko shucaa ama ciirciiro ayaa ka saarmaya macnaha aragtida ku yaraanaysa sidoo kale qofkaas wuxuu yeelanayaa had iyo jeer macnaha inuu seexdayo had iyo jeer jecel yahay meel madow galo marka noocaas oo kale inta badan wuxuu baahan yahay dhakhtar inuu la kulmo qofkaas marka waa tahay goorma ay muhiim tahay marka madaaba qofkii madax xanuunka uu maaragtay dhibaato badan uu la kulmayo in aragtidii waxyaalo badan maaragtay si fiican uusan u arkaynin goormay marka muhiim tahay in qofku dhakhtar uu la kulmo waa khadra waa muhiim su-aashaasi run ahaantii waxa weeyaan calaamado waxa jira la yidhahdo red flags calaamada cascas mana calaamaan cascas baa jira oo qofku markuu isagoo madax xanuun oo reeri lahaa hadduu isu arko in dhakhtar u taagan yahay koob hadduu horta shanjir qofka yaryahay ilmaha yaroo kale hadduu ilmaha yar shanjir ka yaryahay uu madax xanuun horta way adag tahay in la dareemo uu madax xanuunayo laakiin ilmihii wuxuu qabsanayaa madaxa waxaa laga yaabaa markaasi inuu dhakhtar u baahan yahay degdega ageku hadduu konton ka badan yahay oo qofku macnaha konton jir ka weyn yahay degdeg inuu dhakhtar u tago ay muhiim tahay haddii macnaha uu yeesho qofku isagoo madax xanuun lahaa waxa la yidhahdo focal neurological symptoms macnaha neurological symptoms hadduu develop gareeyo qofkii oo blurred vision uu ku dhacdo aragtidiiba khalkhal gashay madax xanuun uu jiray ma garanaysaa ama maxaan ku dhahdaayay aroortii markuu toosay madax xanuunku ugu badan yahay deedis dhakhtar buu baahan qofkaasi baaritaan buu baahan madax xanuunku waayo qofkii xalay uu seexday aroortii soo toosay waxay ahayd inuu isagoo farasha soo kaco way adag tahay inuu qof macnaha madax xanuun yeesho aroortii that's a problem marka waxaan dhakhtar la kulmo qofku ee waxa jira wax la yiraahdo increasing intracranial pressure oo waxa batan maskaxda macnaha pressure kiga ayaa batan inta badan madax xanuunka noocaas ah ee qofkii waxa uu dhibaya inuu activity-gi qabsado inuu wax qabsado hawl qabsado ama ma taqaana inuu foorsado
وحنوم كبار سيب سيادة يا وما هي أرورتي ومدحنوم قاسي فربدين ياي قف قاسي نختار بوبانين وسيدك دي ولا تعالى وحجرين مدحنوم هذا قار سيدك دي قوضع كان كلاستر هيد ايكال راهو والنوع قاد دك دي قف قوضع اي حالة ديسو وحال قادنا ساموت غانا سكنس يا منتس او قف قوضع تاليس كوغلي كرا وحكو يراني قف اكسجين تهو جلقة بجرتو قف قاسي مدحنوم كان نوع عسا كلاستر هيد ايكال راه قف قوضع بانيا مركز دينو هلو نوع عس إلبا قديد نقرأ صفقة أو عسانة صح مركا إن والنوع كم إذا ملحن هذا أما بعه إن هذه شيء حقوق عبادي يقفكو سنك أي حد مايا بيا كي مايا نوع كلاستر هذي يقبل هذا سكنس يا مينتس أيكو قرر هالك وصل رئيسه واحد شنو نوع كلا الله يرحمه إن نوع كلا الله يرحمه إن معناه هذيك وكانوا استروجا وقفكو حورنا يا وتورستي أما تفيرستي هل إيك أيها معناه الله كل ما بورنايا معناه وما ذحنو كي وجوه الرجي وح ما إن رش هذا الله كل ما معناه صدق نوع بكينا نوع على رضم من الشايتس مساجس بعض في ملعب سوالف يقنا فيها مسك أحد وكرعة حب مسك على يكرعة هذا مركا إيه تفوق يا شام متك سيد أو قدر كسبه تيني يو نوع كوش استروك بالرضا مسك أحد ديك بكفرنايا معناه يعني استروك بالرضا هم راجك استروك بالرضا معناه فالج كقلصان ديك بكفرنايا نوع عاز مركزي مدحنون كي وطر نابقه في قعبانيه مركزي قفه إن هذا الكلام كله حجرا إن مشاكس كا أنت بدن دتك وحي بنسيهن إن عروتو كليه وكله عو مركا من نوعي وحجرا إن دتك ووين كله عا exactly عيالكم بدورين وشرح حجرا حرتا إن exactly وح كله عا إن لوران كريم أيوة عيالكم كله عا دتك ووين لفتوه كله ذكره لكن ماسكهم من حكله عا عيالك عروتا يكون مكوية لكن دتك ووين لفتوه كله عا مشاكس كا مركا وحنون قفك وحكله عيا نك استفنس وحرا قرطة لقون تايا تنصر مرقاة شكري لقون تيسا مرقاة شكري وحيان ليا بروتشوك تالفو متين معناها قدير كقارس ما تاقوا هذي قاركي انت بدن داد كورتو دمرا فيان لكن داد كمساجيس كقابا اما معناها براشر كمسكع دو كاسين هي ميل دير بو متل كارسين هي راقوف قاسو خلا باريتان بو باهن هي انو اياد اللو كلمو معناها مركن كمبيوتر بو باهن يقوف كل ليه هو قورما قوف كاستو مدحانو يوم ماها ان كمبيوتر لسارو اما مسكع دلا صورو ماها وهذه كذا نورولوجيكال سيبتمس أقول شيء كذا قف عرفت دي سي وحبك أركي وعي أما ما قف هردو سياحن وعي أو مثلا تو ديز كونسكتيف سياحن وعي هردو أما محن كور هذا يقف كان محن كور هذا ما دحنو كيسو سيد بها مر مر كذا مثلا وسيح ماني حالة دي سو مر كاس كلو حلو نخرا قفكو أما هذه اللغش كي قف كان إنه برين تيومر يسجلو أنا برا يمسك على كسب حلو أما ما هي ودي كفر تو حيدت والله ما بقى يقفك وما دحنونا ليه قفكي مركز قفكو هو مهم إنه كمبيوتر يتسارع لكن قفك صار ما دحنونا يوم ماها كمبيوتر يتسارع ما الأوران كراد قدت كان أنت بدن قفكم بكو حانو صدو أما راجي كورديان أما كمبيوتر بكورديان مركز أيها النفط كده ما لسلي هي وحيالي دت كي جرسينا إلى مارو والبها دي واستعمالي إنا أما كمبيوتر أما راجي لسارع ها والله هرتو راجي تدا المركز لين هاي إيه سري بالرعدة إيه سري جوا راديشن مس شركة لوسي ديني يوف ila falaara lagu shidin yar jirka oo radiation baxay weey alaga yaba hadii qof muddo badan uu isticmaalo inay ku keento dhibaato ku keento ha laakiin lama oran karo in qof kasto madax xanuunayo wuxuu baahan raajito ama wuxuu baahan scan la gasho hadii uu macnaha calaamadihiisu ay ka sii dareen mar mar ka dambaysa ama lagu shakiisan yahay buro ka taala maskaxda gudiyeeda ama ma haa waa hadii laga maarin waayo oo laga maarin waayo buu baahan qof aad aad baad umaasan tahay dabcan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena bal adigu dhaqtar baa tahay xarun baad ka hawlgashaa dadka ugu badan ee aad la kulantay qabaha madaxanuunka waxyaabaha ay calaamadaha ay sheeganayaan maxaa ka mid ah wallahi in badan horta aan la kulmay dad ka cabanaya oo markaad aragto shan qof aday ku yimaadeen saddex qof ka cabanaya madaxanuun waxa ugu kumunsan horta ee bulshadeena ku keena aan arkay anigu waxa weeyaan had iyo jeer depression waxa la dhaho ama stress qofku wuxuu ka shaqeeyaa frustrated job shaqo culus iminka hooyada cadceeda fadhiisata ee khudaarta iibinaysa ama ma ahay ninka suuqa ku haryoon wax ku iibinaya ama alaab qoraxda la maraya inta badan madaxanuunka dadka yimaada wuxuu la xidhaa shaqadooda oo frustrated job bay ka shaqeeyaan ama waxa laga yaaba qof sarajoog ku shaqeeya oo hawl badan qabta ama kuuk weeyaan oo meel kulb ku jira ama ma ahay qof waxaa yimanaya inta badan mararka qaar waxaa yimaada qof madaxanuun ka cabanaya oo hadhaygiisu u badan yahay xagga dambe
مركان بول برشركة عبروا عن أركي قفكي ديكر بوقبابا قفكي مدحنوك حوكي كيني يبقى ديكر أولريدي يسوي لكن حسلها مدحنوك كان وحيابا كلاين كينيان ودبارستمول بعني بارستمول مدى جنكرتو مركان مدحنوك استا وحا مهم أه إلا داويو أندرلاين كوسيسك وحا كينيان ما إن داو بارستمول قفك لسيو هدو مدحنوك كان تايفور كيني وإن تيفو قفك لقدوي ما هاين بارستمول مدوي ما haddii qofku massage isku keenay madaxnuunka waan massage iska la daweeyo ma hayn daawo baaristamo la siiyo haddii qofka dhiigar ku keenay madaxnuunka ma hayn baaristamo la siiyo waan dhiigar kala daweeyo xajiro dhiigo madaxnuun badan oo nambar qofku keeno jigu keento iyo ama gaadhay 15 sano koor ama 10 sano koor kooftood wala kulma oo jigu keentay kuwaas waxa laga yaabaa inuu baahan yihiin raajito ama scan laga gasho qofka jigu maskaxda ka gaadhay mar hore aad iyo aad in waa tahay su'aasha u dambeysan doctor ku weydiinayo in qofka dabcan madax xanuunka qaba dhibaatooyin badan buu la kulmayaa sababtoo ah qofka madaxa markii laga qabto waxaan moodaa awoodi uu ku shaqeyn lahaa oo dhan in laga haysto hadaba qofka see loo la tacaali karaa marka wadnaasan tahay khadra run ahaantii horta waxaa jira xanuuno badan oo preventable ah oo laga hortagi karo iyo kuwa mataqaanaa u baahan qofku inuu barto horta inuu qofku barto waxyaabaha hadduu madax xanuun leeyahay already waxyaabaha triggeriska la dhaho ee kicinaya ama siyaadinaya madax xanuunkiisa inuu barto haddii masalan uu kicinayo hadduu cunto badan ku keenayso ama alcohol dadkeenna inta badan islaam baan nahay alcoholsha ayaa dunyada ugu badan waxyaabaha macnaha adduunyada horumartay waxyaabaha dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo ku jira madax xanuunka alcoholsha inta badan ku keenta dadkaas wadamada kristan horta qofku inuu ogaado waxyaabaha ku kicinaya madax xanuunka taas that's super important macnaha waxaa la dhahdaa inuu macnaha xanuunkiisa qofku istadi karay u barto taasi waa ka hortagi karaa waxyaabihii ka keenaya ta kale laga hortagi karaa waxa weeye waa in la ogaado madax xanuunkan maxaa keenaya causeska in la ogaado hypertension haduu keenayo in hypertension kila daweysa hadda ku sheegay haddii uu keenayo maxaan ku raadaayay massage la daaweeyo haddii uu keenayo maxaan ku raadaayay tifog in la daaweeyo waxaa jira qodob kale oo muhiim ah oo aan ilaawsanay oon hadda xasuustay waxaa weeyankaasi malaria is the most common causes of headaches anaa dadkeena bulshadeena ku keenta waxay ku jirtaa infectioniska ugu commonsan ama maxaan ku dhahdaa waxyaabaha la iluusan yahay qof xarkasa chronic headache lahaa muddo ka cabanayay madax xanuun oo marka dambe aad baaritaano samayso malaariyaad ka heliso in malaariyada la daaweeyo ma ahayn baaristamool la siiyo qof malaariyada qaba malaariya madax xanuunka waa laga yaabaa inay baaristamool ka baabiiso laakiin maa daweyn madax dabcan cudur kasta oo markaasi qofka laga helay waa in dawadiisi uu qaataa taasu ku bogsanaya laakiin ma ahayn baaristamool qofka laasiiyo waa in underline causeska la daaweeyo xanuunka sababaya la waa tahay doctor aad baad u mahadsan tahay fariintaada u dambeysa ee aad dadweynaha u jeedinaysid run ahaantii khadra waad mahadsan tahay barnaamijka run ahaantii wax soo jooga hadda gobogaban ku jirna fariintaan ku faraya waxa weeyaan in mataqaanaa horta qofku uu barto madax xanuunka waxaa ku keenaya in qofku red flagiska wax la dhahda uu yaqaano calaamadaha khatarta ah macnaha ilmo yar oo shan ka yar hadduu ka cabanay madax xanuun in hooyadu dhaktar ay geyso muhiim qof weyn oo konton jir ah oo ka cabanay madax xanuun in dhaktar uu tago waa muhiim qof macnaha ka cabanaya madax xanuun joogto ah oo sool noqonaya oo mataqaanaayay shaqadiisii dhibaya macnaha haddii qofka hore shaqadiisii uu saddex shafa saqaato madax xanuunkaasi waxaan odhan karnaa madax xanuun khatar ah waayo dadkeenu inta badan iyagoo shaqaynaya ayay haddana madax xanuun ka cabanayaan waa laga yaabaa inay dulqaadanayaan laakiin waxaa jira mid la dulqaadan waayo oo saddex isho qofkii fasax qaadanaya ama week kaasi wuxuu ubahan yahay dhakhtar inuu la kulmo waxaa kaloo dhakhtar u baahan haddii qofku macnaha hurdadiisii saameyn ku yeeshay madax xanuunka kawaraatu qofkii hurdaba seexan kari waayo madax xanuun awis waa inuu dhakhtar la kulmo taasina waa farin boortan waa muhiim sidoo kale waxaa muhiim ah qofku haddii ay jirto waxaan ku dhahdaayay qandho madax xanuun qandho la socoto haddii ay timaado qofku wuxuu baahan yahay dhakhtar inuu la kulmo madax xanuunka horta wax daily routinely nagu dhaca oo maalin kasta qofku normally uu la kulmo laba saacadood saddex saacadood madax xanuun ka cawdo ama geli hore uu ka cawdo geli ka dambe caadi noqdo haddana laakiin haddii uu jiro madax xanuun uu qofku la socdo qandho ay la socoto waa muhiim dhakhtar inuu la kulmo waxyaabaha madax xanuunka ugu koonsan ee qandhadu la socoto waxaa kamid ah malaria waxaa kaloo kamid a massages waxaa kaloo kamid a tifo waxaa kaloo kamid a sinusitiskan ku sheegay hadda qololka sanka ku dhaca qofku had iyo jeer waxaa damqanaya wejiga iyo qololka sanka ka dambeeya ayaa damqanaya macnaha qofku had iyo jeer wuxuu ka cabanayaa caburaad fara badan sanka ayaa xidhmaya
كاسينو كين كره ما حكيني كره أو كله دنتل أبسي صدور دنتل كير قف كين فكش كير كاكو دعو كله كوكيني كره قف مدح لو كوكيني كره إن وحجيري كره وحلا راب ديبرشن وانت بدن مالي توران كاد لك ديبرك ديبرك وحياها وقف بدن وقف كون دريسني ويا تتكين وانت بدن ما تكره كران قف وحويا استرس وحكو رعيا ولول emotion كيسا يهوس رعيا وحكو رعيا قف كا إن قلب يولول يو هذه شير نيدي سياق حاسة، وحنا عيا قف حسين ولا شاولها، وحنا عيا مح معناه اللبنة يا، شعيل كي ما خلا شلا قف كونه ما يروين كلا، ما الحنو بقول عيا قف كا، أما حدا وحكول عيا، شتك أوتم بقف كعبنا يا، شن الله يصير فاتيك بدري ميا، ما الحنو كاسي مركا وميد لوزين يا إنت بان قف كو معناه إن depression كايا، وحنو كا غول كون قانا ما حنو ذا نفسانية، ول ول قف كو هذه شير شعيلين وكل دي ميل قوات وقتيا. kaas kale madaxnu kaasi haddu qof uu naxtar la taalo oo tagow muhiim aad bal maasan tahay doctor waxaan kaaga mahadcelinayaa runtii waqtigaaga aad noo hurtay sida barnaamijka nagala qayb qaadatay dabcan iyo sida aad bulshada u wacyi gelinaysay iyo fariintaad u dambeysay dadka u direysan jecelahay inay maaragtay wax badan ay ka fahmeen daawadayaasha qiimiga qayaha iyo waliba qadarinta inaga mudano intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka fariinta dhaqtarka barnaamijka alaab wax idin la socodsiisa aniga oo qadaray yuusuf maxamed waxa barnaamijka igala qayb qaadanayay وعبد الحميد الشيخ علي جوهر ويسوق مركز كهول جرا حرونتا سوبر كير دوضيال انت برامج كان لما يدكوك المينو وحن يدكتك الناس السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته